hay'adda horumarinta bulshada ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiisay deegaanka ay dadka abaartu ay saameysay ay u soo barakaceen ee kilomitir 13. Deeqdaas ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay dadka barakacayaasha sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud. Dadka maanta gargaarkan la gaarsiiyey waxay ahaayeen in ka badan 600 oo qoys waxay ka soo carareen abaaraha sanadkan ku dhiftay qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tredisho, halkaas oo ay degan yihiin kumanaan qoysas ah. Hay'adda horumarinta bulshada ayaa waxa ay deeqdan ka kooban burka, saliidda, iyo sidoo kale briiska ay gaarsiisay in ka badan 600 oo qoys oo halkaasi ku sugan. Cabdifataax Xasan iyo Cumar Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda ayaa marka hore sharaxaad ka bixinaya gargaarka ay dadkani ay gaarsiiyeen iyo sida ay u qorsheeyeen marka horeba. Maanta ugu dambeysa waad arkaysaan dadkii ku soo qaxay daafaha magaalada Muqdisho la siiyey oo ahaa dadkii mustaxiqiinta ahaa. Tiradoodana intaan maan way ka badan yihiin, laakiin dadkii ugu darnaa ayaan soo xulanay 750 qoys ayaan siinay insha Allah. Sida kale waxaan wadnaa biyo dhaamin oo maalintii bishii koowaad hadda dhammaatay oo socoto ilaa Ilaahay roob nooga keenayna la sii wadi doono. Waxa booyadahaas aad arkaysaanna iyaga ayaa ku daaqay, waxayna keeneen 2011-kii. Markii hadda arkeen booyadihii shaqaynayeen aad ay ugu farxeen. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala deeqduna way socon doontaa intuu Alla subxaana wa tacaala roob iyo khayr u nooga keenayo. Hawshan walaalayaal waxay bilaabatay muddo isbuuc ah oo laga shaqaynayay qaybinta raashinkan. Waxaa la qaybiyey raashin ku dhow ilaa iyo 5,000 oo qoys ku dhow, 7,000 oo qoys ayaa la qaybiyey raashinkaasi. Marka meelaha lagu bixiyey waxaa ugu horreysay magaalada Gaalkacyo oo magaalooyinkaasi degmooyin badan hoos imaanaya Gaalkacyo la tegey. Sidoo kale waxaa la tegey gobolka Bakool, magaalada Xudur iyo magaalada Waajid oo iyagana raashin laga soo qaybiyey. Sidoo kale waxaa la tegey gobolka Gedo, magaalooyinka Baardheere iyo Luuq oo dhammaan muxuu ahay halkaasi deeqdaas laga soo bixiyey. Waxaa yani howlahaas oo dhan waday Almaktab Alkhayri oo runtii yimid magaalada muxuu ahay dalka Soomaaliya, una yimid inay walaalahood u gurmadaan oo keliya. Marka aadan ugu mahadcelinaynaa jazahumullahu khayran. Waxaan leenahay ayagana Ilaahay miisaankooda xasanaadka uu saaro. Dadka gargaarka la gaarsiiyey qaarkood waxay sheegeen inay ka mahadcelinayaan gargaarka kooban ee maanta ay heleen. Waxayse sii dalbadeen gargaar kale maadaama sida ay sheegeen ay weli dhibaatada ay ku haysato deegaanada kala duwan ay ka soo barakaceen halkaana ay ku sugan yihiin. Falatayaa ahay, beriyaa ahay, afar sano beert abaar ka dhacdo, afar sanoyaa abaar ka dhacdo, loo eber waayo, wax un haysano ma leh. Waa soo barkaan Soomaali soo dhexgalin hoola ma jir. Ilmah saddexad inta lama joogaa, lama beeraha soo abuuro hayaa. Shan madax waaye, shan madax beerta hadda erkeel sugo hadda abuura galeen hadda ku hey hadda bakeel sugo soo bakeel kiilgo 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 aa loo dhiibaa. Maxaa qaada qabnaa unu tukeen leed halkoo kiil ay ii dhibaysaa. Kaasaa nafaq ahaa loo dhiibo hayaa, wax kale ay unaayaan mala. Sariir, bur, sokor, maydaraayo, bariit, itamar. Anu alayla siin alaw maikog. Haa, angu mahadsana. Ugu dambeyntii hay'adda waxa ay biyo dhaamin u samaysay qoysaska barakacayaasha ah ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Waxa arrintani ay imaanaysaa iyadoo ay guddiga gurmadka qaranka ee abaaraha iyo guddiyo kale iyo dad isxilqaamayba ay wadaan dadaallo ku aadan sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Waa abaar dad badan saameyn ku yeelatay sanadkan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.